Yeah. Okay, sis, waxa la ogeysiinay dhamaan Soomaalida ku nool Yurub iyo Waqooyiga Ameerika in filinkii ay sugayeen ee qorbojoogta iyo qalbi dhoof raba ee laga soo saaray dalka Australia dhawaan la keenay doona bisha January. Dalalka Yurub oo ay ka mid yihiin Sweden, Norway, Denmark, Finland, Holland iyo waliba UK. sidoo kalena iyana la geyn doono waqooyiga Amerika ee hamoogaanina filimkaasi oo ay tayadiisa ansixisay wakaaladda filimada ee Australia sida uu sheegay madaxa wakaaladda filimadaasi. Qurba Jokta and Garbi Dofraba has been given 100% approval to be fused in Australia. We'll be announcing this via all forms of media through television, radio and newspaper. And sida uu idin sheegay Mr. Chris oo ah nin ka socda wakaaladda filimada ee Australia oo magacooda la yiraahdo Ozzy Film, maanta waxaa noo suurta gashay in yacni madaxa ugu sarreeya oo Ozzy Film Company-ga la yiraahdo ay aqoonsadeen 100% filimkan inuu yahay film bixi kara adduunka oo dhanna geli kara. Filimka Qurba Joogta iyo Qalbi Dhoof Raba. Marka reer Yurub waxaan idin leeyahay waan idinku soo maqanahay filimkaasna suun waa daawan doontaan insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay bishaaro waa aniga oo filimkii idin wada iyo aragti dhow aan u sarki doonaa haddii la yiraahdo. Ammoogaarina haddaba filimkan xiisaha badan ee Qurba Joogta iyo Qalbi Dhoof Raba.